maalmaha waxaa uu muran ka taagnaa arrimaha caymiska iyadoo shirkadaha caymisku ay lacag ku soo rogeen ganacsada dhinaca gaadiidleyda iyo kuwa markaasi iyagu dhinaca baabuurta ka shaqaysta. Cabasho ayaa ka soo yeedhay guddida gaadiidleyda, waxaana cabashadaasi saaka ka jawaabay guddoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo sheegay in ay sharci darro tahay lacagta la weydiiyey ganacsada gaadiidleyda. Guddoomiyaha golaha markaasi ka dhaxadlaya ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahayd. waxyaabaha dibadaha hadda ila wadaagayay maalintooda workshopki la qabtay in wasiiradii iyo xubnihii ka qayb galay ay sheegeen maanta laga bilaabo maalinta ay hadda inay arrintaasi dhaqangal tahay leena fulinayo maxaa la insuranceka noocaas xasabka kaasoo ka sharci darro ah cidda wax jidaynaysa iyaga maaha sharcina ma jidayn karaan dhaqaalaha la jidayna ma qaadi karaan waana sharci darro haddii ay sidaa mudanayaasha ay ila wadaageen ma dhegaysan anigu laakiin mudanayaal ba ila wadaagay ka badan saddex mudane baa hadda ila wadaagay waxaan jecel lahay innaga taasina sugaysaa waqtigaynu ku qaadanaynana waynu isla qaadanay inay talo u baahan tahay annaga waanu isku noqonaynaa bijkana waanu soo dhigaynaa waxaynu isla garanaya cidda aynu talo uga baahan nahay axmed cabdiraxmaan xusiis sahan tv argeysa